بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأد أمرك بدل ما نكره بدناه أما الدعداد رقق حليويا تقسمها هو العداد ورقق بدويا ويقو رقق دعدي حمر واحد شرتي ويل من إن ويل هي نورانا أضي أرحم الله واه وحاس كيسي كدريين مقالة سي مقدفشو ولبا نرشو كوكو بحاس كيسي ووسد إلميسي حالي الحاملة أيا إهايد تدنا نرشو أيو كوكو بي waxaad qadaran qaxdan waxa dhig gabadhii uu gubay dab uu qabay siiyay kadib aqalka markay ku noqoto xaqdan waxay tiri carruurtu waxay leen mawlay soo qaadanay saxdan yani ka carar la shidi aqal ku dhakada kaga xiray yani saana ugu bixin yani wadi aad fool xun waqtan wiilaan hore u dhicin wiilaan hore waqtan u dhicin oo la maqal yani xaskisi way dirayaan waqtan taa wala maqlay waqtan xaskisi diray dhacdeen kaasina muqdisho aad bay ku soo noqnoqdeen waqtan ragga Soomaalida inay haweenkooda diraan la qurbaha dhowr jeer bay ka dhacday marka laakiin dabkaas ayaa diyaduna waqtan waxay dhacdaa xunno waqtan la imi hadda la qabto u baahan qoyskii marka marxumada kasoo jeeday alaan xarista ayaa codsaday in lala aaso ninka yacni kaska waqtan iyo arxan darada u direyeen inantooda ilaan la aasin meydkeeda ilaa laga dilaayo isaga oo lasla aaso marka waxay sheegeen inay ka cabanayeen in qoyskii uu kasoo jeeday ay qarinayaan yacni dad waqtan dadka waxaan la yaabanayo inay qarinaya isaga dilida ma yaabinin waayo isaga waa darxan laaw xalaa marka isaga waxa nagaga daran beenay reerkooda ku dhashay xaqdan yani isagoo war xalaa waa cadow hadda diinta islaamku ma ogola qof waqti sa loo dilo in qof la dilaa waa xaaraan in sida loo dilaana waa ka sida daranta marka waa hooyo caruur agoonay haysatay ubaxa yar hadda sawirada waqtan aan halkan aad ku arkaysaan qaybta hore aad ku soo aragtay sawiradooda ayaaba waxay u geystay iyo ay hooyada diray aabahoodna hore u dhintay ayaa la yidhi ay sheegayaan adeer buu ahaa maanta agoon bay noqdeen iyo rajaba agoon hore ahaa agoon maantay noqdeen ayaa agoonnimadu waa hooyada marka la waayo marka waxay codsanayaan in la raaciyo horta waa arrin aada horta waa qasaad murugo badan waa waxa weeyaan in laga hortagana ay mudan tahay haddii kale qaar kaloo badan baa ku dayanaya haddii saas lagu daayo marka baaq bay dirayeen dabar kusoo dhawaada iyagoo ka hadlaya arrintii waxay yidhahdeen ninka oo dilay arxan laabaha wuxuu wuxuu ceebeeyey xagga ayuu ceebeeyey ninki anaga asiga laba yaaban waxaan la yaabanay dadka gadaal ku haya waxay ahaayeen qoyska oo codsanayay in la soo taago tiirka isla markaana la aaso marxumadaasi horta allah unaxariisto in ehelkeeda iyo ubadka ay ka tagtan aysan maryamana ka siiyo waa dhacdada arrin aada u argagax badan weeyaan waa dhacda aada u argagax badan waa dhacda u baahan wax ka qabasho dhacintii cusubta wax laga qaban karaa yaa xaabirna dirka dadku waqtan aad buu soo noqnoqday sida arxan darada loo diray waxaan lanaa iyo arbade kaco dee waxay iska qabtaa hadday dowlad idinka qabo idinku tirka taago toogto koliba idinkan dhaqdhaqan hadday tooganaya horta barbaartan waqtan aad bay uleyn jireen intii hore oo tiradiska daba joogaa ka dhacay waxay doon qaqtan gaadul ororeysa waa dhiga xaqdarada ay xamar ay xaqdarada iska daayo waxaan lanaa askarigii qof jira ha loo dilo ku shicib qof tirina waxna daalo waxna qisaas aqt kadir kan ayar nus sadex wala waxna iskaga dhufanayo inuu qofka la dhaafayo waxa la deglaada dagaalka ugu waan weeyaan